ما انت هو وصير رسمي امتحان كي شهادي جاي فسلاد افراد دكسيه سريه فسلاد ستيه دكسيه دحي قبل ما يجود هندل كجمهوريه سومالان ايوا حمانت امتحان كي شهادي جاي دكسيه قبل كساحل فريستين كون يلا بقول ارضي فسلاد افراد وحو فريستين شن بقول ارضي هلك فسلاد ستيهنا هي فريستين تدوا بقول يلا باتن ارضي وغورينا وحالكا كالدي ودوميه وزاره واخبارشده يا ساينسكا مدن ابراهيم ديغالي محمد oo ka warbixiyay goobaha guud ahaan imtixaanku sida rasmiga ah uga bilaabmay gobolka saaxib guud ahaan imtixaanada shahaadiga waxa uu fadhiisanaya arday gaaraysa 1250 shambogolo kumid waxa weyn ardayda secondary uga fadhiisanaysa imtixaanada fourka 720 ardayna waxa uu fadhiisanayaan imtixaanka dugsiga hoose dhexe 18 goobood baa guud ahaan imtixaanka lagu galayaa 7 goobood waa dugsiga sare 12 goobodna waxa weyn dugsiga hoose dhexe maanta ardayda fariinta halkan u marinaya waxa weeyaan imtixaankaaga ardayow wixii khalkhal kaa gelinaya ama kaa kansal garaynaya iska ilaali qoobalka iska ilaali waraaqo iyo waxyaabo qash la xidhiidha iska ilaali guud ahaan maanta waalidka fariinta halkan u marinaya waxa weeyaan inaanay ardayga u soo dhiibin wax moobil la yidhaahdo iyo waxyaabo la mid ah ardaygu haddii uu moobil soo qaato laba khasaar baa ku dhacaya mar imtixaankiisaba laga joojinayaa ka kansal garoobaya marka kalena moobilkii ayaa sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay ogayaha gobolka saaxiib saad ciise oo ardayda imtixaanka gelaysa halkaa duco iyo hambalyo uga soo jeediyey waxyaabaha sida loo shaqeynayo sida imtixaanka loo ilaalinayo iyo waxaas wax badan baa laga soo bedelay anagu maanta way idin ducaynaynaa waxaan idinku ducaynaynaa in imtixaanka ilaahay guul wanaagsan idinka siiyo waa guul wanaagsan kasoo hoysaan mar walba sanad walba ardaydu way korodhaa darajooyinkuna sidoo kale wayna kordhaan oo mar walba kor u kacaan iyaguna kor u kacaan barisaa ku-xigeenka gobolka saaxiib maxamuud axmed ayaa umahad celiya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka saaxiib sida ay ugu hagar baxeen ka shaqaynta diyaarinta goobaha imtixaanka umahad iyaduna leh wasaaradda waxbarashada ee ka soo shaqaysay diyaarinta iyo adeegga iyo soo gaarsiinta imtixaanka goobihii loogu talagalay dhammaan waxaa kaloo mahad gaar leh maamulka waxbarashada ee gobolka oo u hawlgalay soo qaadistii iyo diyaarintii iyo habayntii gaarsiinta goobaha imtixaanka lagu gelayo ugu dambayn gebagabadiina waxay kormeer ku soo mareen labada dugsi ee uu ka socday imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideed ee dugsiyada dhexe iyagoo galaasyada qaarna u qaybiyey imtixaanka kamtaa ismaal cali Real TV, Berbera.